kulan looga hadlayay sidii beeralayda ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay uga faa'iideysan lahaayeen xilli roobaadka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Iidow Shariif. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Bay, maamulka degmada Baydhabo, wasiiro, xildhibaano, aqoonyahanno iyo mas'uuliyiin kale ayaa ahaa mid looga hadlayay wacyigelinta beeralayda maadaama la gudagalayo xilliga deyrta. Dr. Fawzi Cabdinuur ayaa akhriyay warbixin ay soo saartay hay'adda Somreb, kaasi oo lagu saadaalinayo xilli roobaadka nagu soo aadan waxa la filan karo. Roobab saadaalla hawada way sheegeenna in Koonfur Galbeed hal doonto roobab fayla oo ku sareeya celcelis cabirka roobabka deerta 2019 dayrta, wayna la saadaaliyay in gobollada Bakool iyo Shabeellada Hoose roobabka kastood gidaalan dhigi doonana ila roobaadka deerta ah, wayna la rajeeyay in maaragna deerto waqtiyada dambe Oktoobar roobkana un gobolo doono. Roobkaas way lagu yaabayahay in iyo hiran wadooyinka in iyo gooyan jididka maalina maytisa socodka maynu la faray intii xilli roobaadka sunqoodna kor lagu feejiraan saadaalintaas laga saadaaliyay maytis roobka hataa dareeran beerleyda xilliga deerta ee 2019-ka oo dhihi doon. Sidaas daraadeed beerleyda way leen sheegay in iyo ku talladaan maytis dalagyo ay maytis arrimoosha. Waxyaabo kale dhihi kara way ku mid ah fatahaado sida meelo webiyada oo kale in fatahaado ka dhigaan lagu yaabo roobka haddii oo badadaan fuujignaan dheeraadna inay muujiyaan beeraleyda maalinay deegaanadaas ka nool. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Maxamed Watiin ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan loogu faa'iideynayo beeraleyda, wuxuuna aad u bogaadiyey hay'adaha kala duwan ee mar walba u taagan talosiinta iyo tayeynta beeraleyda. Roobka muddo dheer loo laabuuro oo maadaama balkaha baahnaasiya cudurada maba lako horseeda fadhi sidana ba marabsatada oo kale waxyaaba may kamidata oo beeraha mayba dhibaato mayba waxyaa kamidata sida cayaanka mayba waxyaaba mayba cayaanka oo kale kadalaanka iyo maraa shimbirta iyo walaalada marka may kamidin waxyaaba mayba beerleysa madiyo beerashan qaar ma hadbin dhibaateed mayba lamaaya kamidata. Ugu dambeyntii kulanka ayaa soo xiray wasiirka xogeenka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Macalin Cabdulle Taraafiko. Hay'adihii gargaarka maan ku baahnaa in beeraleyda dhibaato walba iska wajahmaan in gacan lagu siiyo sida mana cayayaankaasi tawjirada la sheego waayo sisinta galleyda badarka qaraha maanaa kifood layihiin udaarta kaleoo yaryar oo maanaha mutul daruurada yoomiya la isticmaalo dhibaatooyinka kifood layihiin in daaweynjo la halo oo macnaha heegin liin haado walwalba haddii heegin liinayo diyaar liinayo markaas ka baadilay cudurkii la sawaro ka baadilay dalabaad adduunyada laka sameeyeyna beerooyada dhibjaa. Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.